halkan galabta ciyaar xiisad badan ku soo gabagowday xulalka qardho iyo wacyo u dhaxeysay hal iyo berbe dabcan ku soo dhamaatay iska ila jooga mid ka mid ah ciyaartoyda degmada wacyo natiijada galabta soo aragtan walaa waxa uu aragnaa gool daran qaadanay galabta saddex wajiig badu leedahay waji kamid ah galabta la kulanay walaa waan raadinaynaa inaan guuleysano waayo wixii ilaahay u qoray meesha ka dhacay waxaan rajaynaynaa kulamada soo socda inaan guuleysano hal kulan baan noo haray waan ku khasbanahay inaan guuleysano hagaa isla khaladaadkii maanta uu ka jirayna leen kaga bediyay wallahi khaladaadku khaladaad lahayd male waa dadaalnay dadaalkeenni waa noo keenay inaan nalaga bediyo waan iska bediyo waan iska guuleystaa waaye galo garoonka taageerayaal badan bay kulanayeen tarbunada ka qeylinayeen farinta u diray samaxay wallahi taageerayaasha waxa u diraya de kulan baan noo haray insha Allah waxa rajaynayaa kulanka soo socda inaa wax ka farxino garoonka la nimaano anoo dadaalkeena la jibaarin insha Allah ma ogtahay macmiilayn bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga adaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac gali lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guuleysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank abka barafo si fudud oo dib yar uga dhex gooso tigid shirkadaha socdaalka ee gobolada dalka hadii aad rabto inaad abkan aad hesho telefoonkaaga gacanta gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka ku qor oo ku baad magaca Barafo la soo deg oo ku shubo mobilkaaga wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka xidig 2000 afargeys